Baawdiyaal waxa idin muuqanaya waa xarada qaxootiga dhagaxley ee deegaanka dhadhaab oo 24 saac ee la soo dhaafay qatar badan ay galiyeen roobka daay deegaanka roobka ka dhay xarada waxa ka dhashay dhimasho iyo burbur soo gaaray guryo tiro badan oo ku yaala xaafadaha kala gedisan ee xaradatan wuxuuna hakad galiyay dhammaan dhaqdhaqaaqii bulshada biyo aad u xoogan ay dul mareen xaafada kala duwan horeyn waxaan la kulmay maxamed cabdalla lugosi oo ah aabba gabadhiis ee ku geeriyootay roobka ka da'ay xarada qaxootiga dhagaxley waxaan wax ka weydiiyey qaabka ay u geeriyootay gabadhiisa magayga saddexaad waa maxamed cabdalla lugaso loo yaqaana xamaadi marka xalay waxay igu dhacday xilligii roobka bilaabanayo wuxuu ku bilaabtay hagay markii hore nagu bilaabtay roobka marka waxaan u maleeyay inay hagay lay tahay roobka marka khurdan waxaan isku dayay inaan hurdada marka ila tagtay hooga kadib waxaan arkay waxaan soo toosay lix saac maxawinimo meelahaas aan soo toosay lix saac markaan soo toosay waxaan u nahay ilmaha biyo gurigii wada biyo ayaan u soo toosay aan u kacay joodariga biyaha ku dhex wareeginayso aan arkay markaas biyahan waxaan u orday markaas ilmahan u orday aruurta markaan u orday gabadheeda 11 bilood jirtay ayaa iga dhimatay igu geeriyootay roobka halay waa hal qol baan hordaynaa aniga aruurta waaka hurdo baan la tegay waan hurdo ahaan aad baan u daalnaa shaqadan ka yimid marka shaqadan ka yimid aad baan u daalnaa marka waxaan isdhahay hoogaa ka neyso hoogaa xagay bay ahayd markii anigan seexanayo gadaal dambe roobka weynay ayaa yimid marka saas gabadhii ku geeriyootay meesha ku geeriyootay markaan soo toosay gurigii wada biyo aan u kacay xaalka aad iyo aad ma fiicnayn gabadhii markaan arkay oo geeriyootay oo hooyadeed qabsatay oo gacanta ku haysay aad baan u naxay koor baan u kici waayey kadib waxwartii aad baad u qaylisay deriso iyo dad kale ayaa nagu imid meesha markii nagu imida ayaa gabadhii naga qabteen gabadhii ilaa hadda ayay naxsan tahay xaaladeedana ma fiicno waaye cunug yarka oo dhintay biyaha miy abay guriga miyaa ku dumay sharaxaad ka bixi gabadhii dhimatay joodarigay saarneed ayaday walaalaheeda kale marka gabadhii waa gabar oo galguurinaysay way galguuritay biyahay u degtay saas darteeda ayay ku dhimatay aad iyo aad ayaan u nahay ilaa haddana waan naxsanahay gabadheeda dee tii rabbigaa imaaday laakiin ilaa hadda gabadheeda horteeda taagan biyaha xooggan ee qulqulaya xarada ayaa qoysas badan ku qasbay inay ka guuraan aqalladooda waxaan la kulmay qoysas tiro badan oo caruurtooda dejiyey iskuulada waxbarashada ee ku yaalla xarada qaxootiga dhagaxley kuwaas oo ka cararay in dhibaato ka soo gaarto biyaha miyigaanka ah ee dul degan xaafadihii ay ku noolaayeen cabdisalaanow aad iyo aad baad u mahadsan tahay marka hore qaybtii labaad xaaladii marxaladda roobka xalay nagu da'ay khasaarada noo geystay waa kan waad arki haysaa hadda xilliga aan kula hadlayo xilli maqrab soo dhowaa sida xalay 4:22 aan u istaagannay ilaa iyo hadda ayaan taagana waad u jeedaa khasaaradahana gaareen aad ayaad u mahadsan tahay maadaama ay dhibkan alle xaggiisa nooga imaadeen waxaan kaa codsan laheen in aad naga wargaarsiiso walaalaheena kale islaamka meelaha kale ay joogaan waxaan geystay guryaha dereskayga waan ka baxsaday intausan guriga dumin markuu biyaba soo galay waan ka bixiyey guryaha dereskayga kale ayaan geystay oo ugu taalay guri ood ah oodaas ayaan ku samata baxnay oo ilmaha aan geystay guryihii waa kuwaan hadda xaaladooda sidaan ay marihaysaa biyaha waxaa dumiya guryaha bulketi waxaa dumiya badanaa biyaha roobka oo hoos ka gala daadka daad mar hadduu galo bulketiga wuu dumi wax reebaayo ma laha sababtoo ah wuxuu noqonayaa sida doolshi oo shaah lagu taabtay oo kale wuu dhalaalay hadda xaaladan waxaa cunto looga kariyay quracaas hoostiisa hadda aad arkaysa quracan ayaa haddana ii ballansan caawi inaan bariisisto hadduu alla idmo roobkan saamaynta ku yeeshay kumanaanka qoys ayaa sababay xaafado dhowr ah laga guuro waxaana dhibaatada ugu badan ay ka jirtaa xaafadaha A6 A4 ilaa C0 oo xaafada biyo degeen ah inta badanna culayska badan oo haatan ka jiro iyadoo bulshada ay cabsi badan ka muujinayaan lagta caanka elagdheera inay biyo badan keento taas oo sii adkeyn karta xaaladda bulshada qaxootiga ah ee ku nool xerada qaxootiga dhagaxley roobkan haatan ka da'ay xerada ayaa dadka waqtiga dheer ku noolaa waxay sheegayaan inuu yahay roobkii ugu xoogganaa ee 20-kii sano lasoo dhaafay ee ka da'a gudaha xeryaha dhadhaab cabdisalaam salas
تسمى يسيانة قبل كوقوي بريء